war degdeg ah ciidamada SSC ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka gaar ahaan aagga Buqdharkayn ayaa gacanta ku soo dhigay haweeney basaasad u ahayd ciidamada taliska Muuse Biixi taasi oo markaasi ku soo aaday goob aysan ka filaynin ciidanka SSC khaatumo ma aha markii ugu horreysay oo ciidamada SSC basaasiin noocan oo kaleeta oo SNMI soo tirsatay ay gacanta ku dhigaan Muuse Biixi wuxuu horey iskugu dayay u soo diray oromo gacanta lagu dhigay wuxuu soo diray rag isaaqa oo dhulbaanta ku abtirsanaya gacanta lagu dhigay wuxuu soo diray kuwa waxa weeye uraaga oo xabashi ah oo leeyahay xabashi baan noo tahriibayaal baan aydhaha gacanta lagu dhigo waa laga keensiyay inay basaasiin oo ahaayeen taliska Muuse Biixi wuxuu soo diray kuwa ree SSC naftirkooda ayuu soo diray gacanta lagaga dhigay qacba ka yeedhay horta Muuse Biixi wax walba ay isku dayaanba ciidamada jamaahiirta mujaahidiinta SSC khaatumo ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ayaa horta fashiliyay oo qac ka yarsiyay Muuse Biixi adduunkana way ku fashiliyeen aakharana ilaahay baa garanaya wax u yaala ninkii Muuse Biixi ah adduunkana waa ku fashilma aakharana ilaahay baa garanaya waynu dul istaagi doonaa ciidamada SSC khaatumo sida ay u fashiliyeen goobta ay islaantani ku soo aaday inay ciidan deganaayeen inay ahayd goob xoolo dhaqatadu ay degan tahay inaysan ahayn goobtu nooca ay ahayd goobta ay ciidamada SSC ay ka qabteen xilliga ay qabteen iyo sida ay ku ogaadeen naagtan inay basaasad u tahay ciidanka argagixisada SNM qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa qodobkeena labaad waxaan ku eegi doonaa abaabulka dagaal ee weli ay soo wadaan SNM iyo sida looga fajigan yahay ee SSC ay ugu diyaar garoobeen isbarbardhig aan ku samayn doono labada xuduudood ee SNM iyo SSC khaatumo iyadana waynu dul istaagaynaa soo dhawaada muuqaalka like saara aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga aynu ku bilownay ciidamada SSC khaatumo ee ku sugan jiidaha hore aagga Buqdharkayn ayaa gacanta ku soo dhigay haweeney basaasad ahayd oo u ahayd taliska Muuse Biixi haweeneydan goobta ay ciidamadu ay ka qabteen ma ahayn goob xoolo dhaqato ama reero ay degan yihiin oo xoolo ay daaqaan ma ahayn goob waxay ahayd xoolaha ka caagan oo aan lamadegaan ah lamadegaan markaa kuleehay waa goob ciidanku ay ka fogeeyeen xoolo dhaqatada mar walbana laga cabsi qabay in uu halkaasi dagaalka qarxooday goobaha ay ciidamadu iska fiirsanayaan meelo waxaa jira ciidamadu ay si toosa iskaga eegtaan ayaa jira goobtan marka goob reer degayay ma ahayn goob xoolo dhaqatay degantay ma ahayn islaantan marka waxay iskaga soo aaday dhul heejad ayadoo buraashadeeda iska wadatay iska soo gashay waxaana soo dirsaday taliska Muuse Biixi sida la xaqiijiyey ee laamaha baarista ee ku shaqada leh ay xaqiijiyeen walaamaha SSC ay xaqiijiyeen islaantaasi horta gacanta lagu hayaa SNM xog bay ka sugaysaayo gabadhan waxaa la leeyahay soo fiiri bal ciidamada iyo meesha ay kala degay inoo soo fiiri baa leeyahay ciidamadii baa gacanta ku dhigay oo meeshii xog ay ka sugayeen SSC bay xog u keentay xog bay u tahayba in la soo qabto basaaskaada xog bay ku tahay sababta waxay sheegi halka ciidamada ay degan yihiin qofka ciidankaasi haysta inta ay u jiraan inta daqiiqay soo lugeynaysay ama amuuraha ay maagan yihiin ciidamadaasi istaraatiijiyada ay degeen xilliyada ay doonayaan weerarka soo qaadaan waxaa loo soo diray waxaasoo dhan baa laga dhaansanayaa laga lisayaa marka laga liso jeelka loo dhaadhicin oo halkaas la dhihi liinta ku cab waxaasoo dhanna waa laga reebanayaa marka guul bay horta noo tahay SSCO guul iyo gobonimo ayaa leenahay ma aha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad iyo markii afraatoona waxaa la qaqabtay oromo leh anagu tahriibayaal baa nahay oo gudhow ah ayaa la qaqabtay oo basaasiina lasoo dirsaday waxaa la qaqabtay kuwa dhegalayaan oo dhagoolayaal ah oo leh waxa weeye gannaan waxbayna oo dhagoolayaal ahoo iska socda oo dhagoolayaal iska dhigi baa gacanta lagu dhigay waxaa la qaqabtay kuwo isaaqa oo ku abtirsanaya reeraha halkan dega ee SSC dega ku abtirsanaya weliba waxay ku abtirsanayaan jaamac siyaad bay ku abtirsanayaan xoogaa ay isleeyihiin laascaanood bay ugu badan yihiin ayaa gacanta lagu soo dhigay waxaa la qabtay oo gacanta lagu soo dhigay kuwo uraaga ah waxaa la qabtay kuwo SSC oo naftirkooda waxa weeye harti oo basaasiina la qabtay ma aha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad iyo markii afraadba oo ciidanka SSC khaatumo ay fashiliyaan basaasiin argagixisada SNM ay u soo dirsadeen fariisiimaha ciidamada SSC iyo goobaha ay ku sugan yihiin si ay u ogaadaan waxaynu leenahay marka guul iyo gobonimo ciidamada SSC waa ciidamo feejigan waa ciidamo dhiiran waa ciidamo waxa weeye dhulkooda si hufan u ilaashanaya weeye run ahaantii marka la isku fiiriyana labada ciidan ee SSC iyo SNM la isku fiiriyo
kuwa ba sirdoonkoodu ka qadarsan yahay SSC ba fa sirdoonkoodu ka ajibsan yahay sababtoo ah SSC qof markay duulaan soo qaadayaan waa loo soo sheegay halka ay halkaabay marayaan halka ay halkaabay ka soo galayaan halka ay halkaabay SNM joogta halkaas ay ku sugan yihiin taliyahebel ba hadda imaaday saldhigu kulli waa loo sheegayaa dhalinyaradii la tumay ee wada muraal jabnayd ba kala garan la meel ay la shaqeeyaan oo kuwan u soo waramaya kuwana waa rag guul haysto oo waxa weeye sharaf ku fadhiyo oo hadda wax kale ay rabaan ba male intoo sharafta ay haystaan iyo waddankooda oo qabsaday ilaashanayo weeye marka isku muraal marka ma aha iyo isku awood xagga sirdoon iyo xagga kalaba ma aha nimankan hadda abaabulka soo wadaa marka haddii aynu u gudubno nimankan abaabulka soo wadaay iyo SSC ay ku soo socdaan marka la isku fiiriyo SSC baa ka awood badan xagga sirdoonka waa nin sheegay xagga ciidanka marka la dhahana SSC baa ka awood badan ka ciidan badan ka hub badan ka dhiiran ka waxa weeye ka feejigan ka muraal fiican oo ciidanka SSC baa ka muraal fiican marka abaabul unba iska soo wadaan mooyeene abaabul hata wax lagu keeni karaay ma aha abaabul wax lagu keeni karaay ma aha abaabul ay guul ku keeni karaan toona ama ay ku keeni doonaan toona ma iyaga naftirkoodana way ogyihiin muuse bixina gaadmo unba wadaa horeyna waa nin sheegay gaadmo unba wadaa mooyeene wuu ogsoon yahay hubka iyo waxa weeye cadadka uu leeyahay nimanka waa nin ciidan ninkan hubka SSC gacanta u galay ee isaga bas laga qabsaday wuu ogsoon yahay maalintuu dagaal qaado hadduu guul la soo noqo waay in ay burco iyo hargeysa iyo waxa weeye ay gubanayso wuu ogsoon yahay oo nimanka hargeysa ay ka sukeyreen burcihii iska dhacayna biyo iska dhafay iyadoo barqi ba erool baa la barayaa wuu ogsoon yahay muuse bixi wuxuu rabaa marka inuu gaado salgyada si gaadmaha uu xagga ka soo galo taliyaal dhabarjabin uu ku sameeyo ciidanka SSC kala godoomiyo hubkaas balqaybo ka mid a uu marka hore gacanta la galo dhallinyarada muraalka haysata ee 25-kii Augusta guuleystay ee sharafka ku fadhiya waxa weeye xabadda markay maqlaanba saa ilkaha doonaya inay dadka ku cunaan saa u didaya sharafkooda waxa weeye ay yeeleen muraalka ay la muraal baa lagu dagaalamay muraalka haysta inuu muraal jabiyuu rabaa oo gaadmo uu ku sameeyo mahad cambaashi iyo niman baana loogu talagalay oo layidhi idinku dhabar jabiya nimankan mar haddii la dhabar jabiyo nimankan la jabiyo oo taliyaashooda la qabta qaybo ka mid ahee muraal ay ku dagaalamayaan ay ku dagaalamaan ma helayaan ciidankoodna hadda ay haystaan ciidankoodana muraal bay u noqonaysaayo dee wixii gaadhay ee kunka askari laga xaraystay iyo taliyaashii la qabtay iyo nimanka waxay ka aaminsan yihiin baa meesha ka baxaysa dhalinyaradaana muraal bay helayaan marka gaadmadaas unbuu wadaa mooyeene dagaal foolka fool ah muuse bixi waa nin ciidan ee wuu ogsoon yahay inuusan dagaal foolka fool ah uusan faa'iido ku keenaynin guulle uusan ku gaaraynin wuu ogsoon yahay waxaa kaloo intaasi sii dheer oo muuse bixi uu soo diray odayaal dhaqan buu soo diray wuxuu rabaa inuu saabasaabeeyo oo qaybo ka mid a bulshada SSC sida hadda gobolka cayn oo kale iyo gobolka sanaag oo kale inuu dhaho nabad baa inoo taala dagaal ma jiro waxa ma jiro dadka uu kala seexiyo waxa weeye dhalinyaradu kala tagaan awshaana iyadana waa wataayo waa qorsho kale uu ku garab wadaa qaybtan abaabulka ayuu ku garab wadaa hadda odayaashii buuhood la soo socday isagaa soo diray waa odayaashii shalay ka hanjabayay burciya ka hanjabayay bariga burco ka hanjabaya lahaa waa inoo dagaal iyo dhulbaanto erba iska dhehen sida aan yeelaa lahaa weeye dhalinyarada waxa weeye ciidanka madaniga ay ugu macdareen abaabulaha ayay weeye marka nin ciidanku usoo abaabulaya ayaa haddana kuusoo socdo kule wada hadal baan gelaynaa oo nabadgeliyaan rabnaa marka adigaa la rabaa marka in lagu mashquuliya la rabaa marka SSC waxaan leeahay war mashquulis ha yeelina hadduu dhul inaga maqan yahay dee dhulkiinaga maqan doonta hadduusan dhul inaga maqanayn oo dhulkiini waxaad haysaan gacantaad ku wada haysaan oo dhulkiini gacanta ku qabateenna gacanta intaad ku qabateen wada hadal iyo saabasaaba lagu dhigay waxay dad xagga inooga dhigtaan dhulkaas inoo hanta oo inoo ilaaliya oo waxa weeye amnigiisa ilaaliya hadda waad ilaalinaysaane laakiin wada hadal lala gala nimanka argagixisada ha yeelina firniya isagu warkiisu waa cad yahay maamulkiisu warku waa cad yahay waxaan saa warkaasi u dirayo waa odayaasha dhaqanka weeye waxaan la hadlayo firniya maamulkiisu waa cad yahay firniya wuxuu yidhi intaan hoos fadhiisa nabiga muuse bixi oon salaano oo gacanta sharaftale ku salaano oon nacsiino bishimaha anaga dhiig naga soo qaadi maayo buyi naga soo raaci maayo bishimaha anagu dhiig noqon mahayaan buu yidhi marka meel fog buu ka istaagay nimanka argagixisada iyo wadahadal uu la galo marka odayaasha dhaqanka gobolka cayn iyo sanaag xoogaa far baa ku yargodan khayr allahayna siiye daaradoo dhan baa meesha naga fiirinaya oo soomaali oo dhan baa halkay naga fiirsanaysa oo waxa weeye taageerayaal badan baad leedihiin oo guushii la gaadhay baa ilaa hadda loo hambalyaynayaa oo inta dhiman ee deegaanadaasi ku maqan baaba rabnaa inaan soo celino soomaali weynu iyo meel loo kaashado la soo celiye khayr allahayna siiye howlahaad ku jirtaan kor oga baxa oo midnimada ha dhaawicina oo wadajirka ha dhaawicina oo sharafka daarood ha dhaawicina oo sharafka artiyada ha dhaawicina
oo sharafka SSC ha dhaawicina. Ilaa SSC marka la dhaadeen dad badan baa inala degano faqishiin baa degan khayr Allah si niman wanaagsan oo sharaf la degane inala degane. Waxaan leenahay waa sharafka SSC ha dhaawicina, sharafka SSC iyo wixii lagu heshiiyay ha dhaawicina ayaan leenahay insha Allah taala. Isha ayaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordhana muqaaladeena dambe ayaan idin ku soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Jamaahiirta waxaan leenahay guuliyo gobonimo.